nidaamka inay ku soo baxaan oo dawladda ku shaqeeyaan inay aqoontoodu aad u yar tahay waxay aaminsan yihiin aad u yar yihiin cid wax weydiiso kale oo meel soo fadhiisiso war way xanaaqayaan haddii saddex su-aalo la weydiiyo maaragtay igoo la wareysanayo wuxuu ku leeyahay adeer aniga kaa weyne waxba garan may sidee dhegayso ayuu ku odhanaya wariyaa wariya waxay ku dhahdaan ma taqaana do you know what they mean adeer adigu waxba garan may sidee muxuu hakii magaciisi haystay arrimaha sax muna maahayna maxaakii kiyaysa qoxuntiga meelaha loo dhiibay dadka lasoo reer lasoo barakaciyay kaasoo kale la wareysanaya wuxuu qofka ku odhanaya wariyaha adeer waxba garan may sida aniga 95kii joogay dhegaysa sidaas ahe wuxuu doonayaa wariyuhu inuuna su-aalahan weydiiyo yani gaslight muu ku samaynaya wariyuhu wuu aaminsiinaya yani waxba garan maysid buu jeeda marka aqoon darro badan baa jirta axmed uu ku socoo kadibna ismaaciil cabdiraxmanow waa salaamin iyo qodaxdiintiina ka qayb qaadatay barnaamijkaba runtii aanu 100% hadalkaagan aad u raacsanay waxaani systemka maaha systemkeena waxa la ihaahdaaba afrika dowlado badan baa looga tusaale qaata hanta soo dajirkoo kale hadda ogtihiin guurtideennu intaasoo jeer bay tagtay oo systemka somaliland sidii loo dhisay ay maaragtay lecture iska bixinayeen marka systemku 100% afrikaanka systemadooda waa systemka ugu fiican qabyaaladda horta waxay isweydiin qabyaaladdu halkeeba ka jirtaa waa intaa la fahmo qabyaaladduba waxay ka jirtaa siyaasadda intaa unbaa ku shaqeeya ma bulshada ka dhex jirtaa ama dhaqaale xageebay ka jirta qabyaaladdu horta intaa unbaa isticmaasha iyo madax dhaqameed laakiin bulshada iyo wax nolol maalmeedka lagu dabaqo maaha wadanka qofka ku noole waxaanaynu sheegayno badankooda maba ogaba dadka koone ilaa koone waa dadka wada walaalaah waxaan ka warhayn laakiin intan siyaasadda jaangoysaba waxay noqotay farsamada keliya ay garanayeen inay ku shaqeeyaan ay siyaasadda ku saleeyaan ay ku hawlgalaan inay arrimahan caqabiil ha istaagaan oo ay kaalka ciyaaraan tiamka imika fagaray iyo qeybay iyo ay ka mid ahaayeen daragii waaweynaa ee waddanka volonteerka kusoo dhisay baarlamaankaasi xilliba bilaamshaar ahaa baa jirta oo maarata isaa kusoo shaqaynaya iyagu kaarkay ciyaareen kaarkaa mu wax kaloo ay garanayeen oo dowladnimadaba iyagu ku shaqaynaya laakiin tiimamkan haddeer joogaha arrinta ay fahmayaan ay ku shaqayn karayaan baa sidana wax adagna maaha oo fahanka dhisataa meeshii timaado already waxay maaragtay dee dabaqaysaa way ku shaqaynaysaa qofka kale de wixii uu garanayay cilmigiisu ku shaqaynaya baashu halkaasay ku hadhaysaa marka horta sas badan yaan laga qabin qabyaaladda sidaan sas badan laga qabin baashu intanay maaragtay dee siyaasadda soo gashay waa intan doorashadii 17 wixii ka dambeeyey doorashadii 17na intii ka dambeysay unbaa lagu shaqeeyay hadday noqoto in baarlamaanka lagu xulo iyo hadday noqoto qaabkii doorashooyinka loo kaambiin gareeyey marka arrintu intaasay ku kooban tahay wax weyn oo laga weyn cabsi lehna ma aha waxay u baahan tahay un la helo dee dad leaders oo ku shaqeyn karaya aragto dee ummadda sidii loo horumarin lahaa oo dee xirfaddaa leh qofkuna haddaan xirfad lahayn dee ma dhaqaaqi karo qoladan halkaa kama dhaqaaqi karo because dee wixii ay ummadda ku dhaqaajin lahaayeen ayaan ahayn oo aanay garanayn marka inay inta ay garanayaan ku shaqeeyaan dee waa sax mucaarid iyo maxaafidba oo dee maba wax kale kuma jiro maaragtay softwarekooda wax kale kuma jiro maaragtay marka yaan laga baqin dankeenu meel fiican buu ku socdaa systemkeenu aada buu fiican yahay runtii 100% marka afrika loo eego waana system dadkan dhaqankooda oo umadeenu ummad waliba dhaqan bay leedahay marka waxaan geed hoosti baa lagu dhisa odayaal baa siinta waa loo dhiibo markan damuunbay dee waafa juruucaay waxba halkii ahaaye systemkana dhaqankeeni buu kasoo jeedaa waana systemka keliya aynu ku noolaan karno waana sababta iyadoo aan ajaanib wax investmenta ku sameyn somaliland dowladnimadeeda iyo dibudhiskeedana aanay wax contribution ka geysanin ay ku dhisan waa waxay dadku garanayeen iyo dhaqankooda marka wayna imanaysaa taayirku rugmadaamihii dowladnimo iyo nolol bilaadan oo socotana laga waayi maayo wax qalooca laga waayi maayo ninka doona wax waliba 100% smooth ahaadaan oo ay si fiican ku socdaan dee adduunka ilaahay baa u jeexay inay maaragtay dee labadaas iskarabsa marka waxaan u baahanahay isbiyada ka fikirro doorashada haddeer inu kuba kama qabano saddexdaa ina sharaxaan unbaa lakala dooranaya nin walgirkiisa u arko hawl codeeyo laakiin xisbiyada arrinta xisbiyada ha laga fiirsado xisbiyo cusub in lasoo saaro xoogga ha la saaro xisbiga rejo oo kale gadaab la yidhaahdo in axmed daamir maaragtay ururkaa lagu dadaalo isbedelka inuu ka sheekeynaya waxa dadku rabaan oo dhami ururkaasay ku jiraan haddana arki may ururkii la taageeraya qofka wuxuu ku oranaya waxa rabaa soomaaliya inay saa noqoto qofkii waxaan sidee 24 saacadood ka hadlayeena u codayn maayo isma keenayso iminka waynu dhaliyeelaynaa saddexdan xisbi bay iminka jireen qabyaalo ku dhaliyeelaynaa day ka waran haddii beriyagii u codayno soo saaro xisbinimo ku soo saaro ka waxaynu sheegayna inay is yeelanayaan iyo ficilkeena isma yeelanayaan ururada hala dhegeysto ururada ha loo fiirso ururada barnaamijyadooda iyo doodahan inu halkan ku hayna iyo kuwa iyagu hayaan way isleeyihiin
khaasatan ururka rajo marka waxa weeyaan madaxweynimadu inuu ku qasbanahay laakiin ururada aynu ka qaday urura inoo soo baxaan asxaab noqota oo aragtiyo iyo maaranta qabiilada ka koran waxaan halkaas ku hareysaa madaxweynaha yimaadaan uu ku qasbanahay asxaabta maaranta la challenge kareeyo haday dadka de horumarka ku hagaayaan dadka taa u sheegayaan isaguna in wadada qaad ku qasbay madaxweynaha yimaadaa oo dadkiyo maaragtay de aragtida la hadlaya ay joogan isagii qabiilada yareed oo hoose wali kuma meere markaan waxaan dhinaca xoog saara 100% urrada inoo soo baxaya ee Soomaaliland rajalaan ma taagnayaan laga wabin rajalaan ma taagnayaan systemkeeda oo fiican yahay waxaana laga qaban karaa markaa waxaan sidan aad baad maasan tawlaal Ismaaciil haye Ismaaciil ma joogtaa Assalaamu alaykum Cabdiraxmaan aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta kale ku jirta deewala baasho waxa laga dhigtay khudbadii jumada noo soo qadintay moogta ee badan baa la sheeg oo dhageysanay hadalka ay badan baa lagu soo noqday laakiin iyo de waxa la mudan realityga ka yara fognahay ma garanaysa waa run oo in system keen qabiilada aad qabsatay oo ku badan oo ay ma kale wax isweydiisa nimankan siyaasiinta wax walba adeen siyaasiinta oo dul saaran faa'iidana keen meesha moogta siyaasiinta dadkii ka soo baxaan dadkan siyaasiinteen arkayneenu ka cabanayno waxa soo saaray odayaalba soo saaray in qofku markuu parliamentkan soo galiyo ambu xilba noqonayo wuxuu soo maraa system qabiil oo qabiil ku dhisan oo reeris iyo sultaankiisa iyo caaqil iyo waxbu soo maraa yaani si kastoo imka sharmaakeenu arkayney oo argis joogay oo madaxdi dhamaan la kulmay imka du sharmaaka fikrad fiican la yimaado israa wadanka wax ka bedelan ba wax sameey the first question la weydiinayaa waxa weeyaan qoloma tahay sumad garan imka ninkii qodax ahli imka u baxay saacadda hadlay wuxuu leeyahay qabiil iyo ma fiicnaa in qabiil baan ku dhisnaa maxay baan ku sameeyna yani Soomaalidu niyo waxaan ku arkay inagu xogaa waxaan ugu yiri jirtaa yara hypocrisy gaar ugu yiri badan inagu markan isla joogno ama public ka joogno waxaan jecelnahay sidii mad garansa malaa'igteena u hadalno oo wax fiican oo ma qabiil kuma fiicnaayo san ma fiicno laakiin adiguna waxa taageeraysa xisbi ummadii qaar ama reeri qaar ku tilmaamay ahlanaar isbarbar taageysa oo maalin walba reer baad iriyanaysa iyo dad Soomaaliland iska baad kala qaybinaysa marka taasina waxaan arkaa yara munaafaqad iyo hypocrisy runtii walaal hadii aan doonayno wax bedelno ma waxa jira xisbi reer Soomaaliland degan ahlanaar ku tilmaamay dema eeg anigu wuxuu xisbiga wadani for example oo in sheegana inuu yahay mucaaradka ugu weyn xisbiga mucaaradka ugu weyn ee waa one tribe in makaransa in weeyaan oo waliba in tribes ki kale inay isku dirayaan oo mad garanaysa ayo kala qaybinaya hadiiba aynu doonno isbeddel mad garanaysa oo ba arkayno isbeddel macluusad hadalku hore tii wuxuu ahaa waxa jira xisbi reeraha qaar ku sheegay runaad waa kugu cilmiya ma xisbiga wadani ba deelaha Soomaaliland oo degan qaar ku jira waa ahlumaar ma kaasi waxay nin madax dhaqmeed ay yiri laakin wadani taageersan marka la noo fiidinaa kaadi wait odayga madax dhaqmeedka ay ma wuxuu yiri reer hebel waa ahlumaar daa saas yiri ha no more had been to shiga dad ku dhan baa maqliye hadal ku ma odayga baa inta iyo soo shikale interpretare no khalada hadal uu qofiiri oo qof ku yiri inaad xeerse oo adigu waliba nala hortimaadid anagu reer ma saan xisbi baan ku no ma xisbi kama waxa tidi xeer buu ku yiri baad hadda baad leedahay buu yiri no xeer waan buu yiri haddii habar jecelo ka maqan tahay hadii rabaa jecelo ku jiri lahayd deerunta aan isku sheegnaa deer ma rabaa in isku dhigina waxa hadii habar jecelo ku jiri lahayd ahlu janni ahaan lahayd oo wanaagsan lahayd laakiin adeena reerkaasi ku jira waxa waa ahlanaar saas u yiri oo very clear ade dad oo kordhan fahmayaan arunno maantana si Ismaaciilo inuu raaho Cabdiraxmaan oo wax weynade waxa fiican hadii jiraale anigu waan ku raacsanahay system inuu wadi karo ma kan qabiiliga laakiin ki qaabki qabiilka sidii looga guuri transformation bill baan tahay transformation kaasina grassroots way oo soo ka soo bilaabmaya waaniga kuyidi haddii aynu arko dadkan soo baxaya siyaasiyiintii qaab qabaa'ila bay ku soo baxeen haddii aynu doono taa bedelno in qabiilka meesha ka saarno horta waa inuu taa bedelna qofku una in hawada laga saaro weeyaan dadkan koofiyadaha xiran
afka qabiilku hadlaya inay iyagu noqdaan dhaqanka wax laga weydiin oo waxba siyaasada laga weydiin laakiin aga teeni ba ku dhixmilmatay maalmo baxna arkayna nin dhaqan sheeganaya oo madax dhaqmeeda hadana siyaasad ka hadlaya yani taa in la mamnuuco weeyaan haddii aan doonin ka guurno oo qofku waa inuu lagu educate karaa in qofku ku doorto kartidiisa cilmigiisa waayo aragnimadiisa sidoo wax u bedeli karayo iyo plan ku haysto in marka qofka lagu qiimeeyo laakiin innaga waxa soo dooranaya ku yiri ba xulka u horeeya waxa soo xulaya nimanka koofiyadaha xiran ee qabaailada isku diraya maalin walba oo haddii iyagu di qabaailada isku dirin ma noolaan karaan mugti waa inta yari ku nool yihiin. Okay, Ismaaciil waa tiri waad mahadsantahayna walaal xoghaye Axmedna waan soo dhaweynayaa arrima kuu sheegi anigu maanta dhan waanu hadlaynay nidaamka Soomaaliland ka jira ee dowladnimada ee aan waxaan arkaa in la tayeeyo in uu baahan yahay arrin waa kula qabaayo arintaas nimanka xuqaasha ah aan waxaan qabaa ama siyaasadda inay si toos ah u galaan oo guurtido kale la geliyo golaha guurtida san dadku u galayaan loo geliyo iyaka oo noqdaan organ dowladda ka mid ah siyaasadda ku jira ama inay banaanka ka istaagaan ka waan qabaa laakiin mid baan ka ogolayn waxaan ka ogolayn inaad xisbiga wadani ku maagtid qabyaalad iyagoo kulmiye qabyaaladda aabaheed iyo hooyadeed bay ku ayihiin wixii dhalay adigu ma aragtayada ugu xisbisa aniga no Ismaaciil ka hadlo waay mute gareem waad kulmiye waa qabiilish laakiin wadani ay waxa soo fikiray may adaa ka wadi ka hadlo la xisbiyadan qabyaaladdu way ka buuxdaa hooyo iyo aabana waxa uu ah kulmiye maalinta wadanka qabsadeen 2017 ilaa 2014 sanadood ee wadanka haysteen maanta halkii dadkii reer Soomaaliland kala joogaan ay reerka ay u ka qabiilku ku kala taagan yihiin kooxor umi kala taagneen iyaga hooyo iyo aabo ah iyagay ahaayeen kuwii dadkii markii ay soo noo factis Ismaaciil waxa uu noqonayaa inuu hoos ku yiri dhigso way ma sabab waan ku siiyay waad hadashay sanad dhigisay iyo aniga aan dawladda kulmiye xisbiga kulmiye wuxuu ahaa madaxweynuhu waliba nimankii dadkii soo baxay ee ka soo baxay baarlamaanka iyagu xisbiye kala duwan ka soo baxay hal meel isugu geeyay si reer ah si ay kulmiyo noqdaan soo anigu waxaan ka soo anigu wadani ma taageersanay hadda uma codayeen wadani hadan la joog lahaa wax badan kuma aaminsanayn inay ka duwan kulmi laakiin waxaan diidanay in qolada xukuumadda taageerta inta iyagu qabyaalada faafiyeen oo kubciyeen oo kiriyeen oo ballaadhiyeen oo maanta Soomaaliland halkii joogta loo yahay dadkeedu kala taagan yihiin haddana inay intii mikrofoonka qabsadaan yiraahdaan nin wadani taageersan baa waxaa maalin yidhi no taas sida saxda ama wadan ku noqday Axmed oo ku soo oray weyna xor raal hamiyad Axmed Cismaan oo maqsa okay ma joogan malayn weyr xog saaray ma waa maasan tahay Cabdiraxmaan oo taanu inta ka soo gaaray dadka hadlayay dadku waxay u badnaayeen inay talooyin soo jeedinayaan qaabka loo xulanayo arrimaha noocaas arintan qabiilka iyo qabyaalada wadankeena dad badan buu ka soo jiray nolosheenana ku base kareysa qabaayil oo waxa weeyaan qofka muwaadinka ah ee wadanka jooga maalintu xanuunsadana waxa weeyaan dee tolkiiba u baahay oo dhaqtar geeya maalintu la dhacana tolkiiba xoolihii laga dhacay ee la soo dhiciya maalinta maaragtayna marka noloshiisii qofka wax badan baa reerku taraa ama reerka kaga xira oo inaga wadaga arko qurbahaasin joognaa boqolaal maartay qaaraan oo kala duwan baynu bixinaa marka arrimahaasi waxa sababay arrimahaas oo dhan markay jireen qofka inanka hadduu doono waxbarashadiisiina reerku soo kabay maalintii dhibaata soo gaadhay qoyskoodana reerku caawiyey oo markaa hadii la dhacayna wax la soo dhiciyey haddii la dilayna maaragtay dhibaato loo geystay wax weeyaan dee wixii uu baahnaayay xaqa uu lahaa reerku la soo dhiciyey in qun yar hal mar la yidhaahdo waxa weeyaan qabiilka ha jeclaanin qofku de qabiilka practically buu jeclaanayaayo waxa weeyaan noloshiisiiba qayb kala badh maaragtay ama ka badan ayuu qabiilku uu ku tiirsan yahay oo base u yahay halkan dee meelahan inta qurbaha dadka jooga aad uma dareensanaan malaynayaa
inshuuraysiga waxa ku jiraan wax walba laga kafar garaya in amnigoodana dawladda boqolkiiba boqol sid buuxda oo suugta inaga dawladda arintaas aynka wa ka duwan tahay amnigana reerka qayb badan oo kamid suuga in ee qabiilkaana inshuuraysina waa hormar oo baan ku tirsanahay marka hal mar meesha laga ma saari karo wax loo baahan yahay baahiyahaasi dadku ay u qabaan qabiilka ay u tirsan yihiin in baahiyahaasi meesha ay ka baxaan oo baahiyahaasi ay kafeysa ama dawladnimo waxaasi kafeysa la helo marka kuwaasi meesha imaadaan baahiyahaasi meesha ka baxaan qofku si hormaari kaliya ayuu uga maarmayaa reerka iyo qabiilka kulli saasan qabaa arinta waqtigii hore meesha mushkilada naga haystaan waxaas leeyahay wax weyn waqtigii hore reeraha soo xuli jiray dawladda oo odayaasha reeraha ayaa madaxweynahana dooran jiray wasiirada markaasi uu magacaabayana u keeni jiray xubnaha baarlamaankana soo xuli jiray marka qabaailka ay noo soo xuli jiray ama inoo dhisi jiray dowladnimada intay qabaailku isku tagaan hadda markaan aynu sameynay dimuqraadiyadda 2010 wixii ka dambeeyey waxaa la rabeey inay odayaashu ku ekaadaan arrimahaasi haddaan sheegay dee qaranada iyo amniga iyo waxyaabaha la xeeda oo dadku ay soo xushaan maxaa la yidhahda dowladdii soo xushaan oo hadday baarlamaan noqotaan dadku soo doortaan hadday madaxweyne noqotaan dadku soo doortaan madaxweynuhuna marka kabinetkiisa isagu saa ku soo magaca marka halkaa markii taagnayd ayaa aad moodaa inaynu dib u yar noqonayo weli halkii hore lugaha maratibaasi baarlamaankii hore qabiilku ha jiro laakiin direct impact kuma lahayn oo sidan hadda la sameeyey saddexda xisbi kala weyn ba hadda sameeyeen iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisi iyo waxaa la yidhi qofka musharaxa haddii aan caaqilkiisu seexin isma sharaxi karo marka condition aan meesha ku jirin baa hadda lagu soo darayo baarlamaankii hore inaan ku dooran ood moodo inaynu maaragtay backstab sameynayno aynu dib u laaban marka halka horta qalad weyn baa ku jira oo meesha aynu rabnay inu kor aada ka korno magaraansa dowladnimada qabaailku soo xulayaan aynu u korno dowladnimada dadku soo xulayaan ayaad moodaa inaynu halkii dib laynagu celiyo halka dhowr talaabo aan dib u qaadnay taas waa mushkilo arrinta kalena waxa weeyaan oo weli deyntii dowladnimada jirtay ba culasku ka saarnaa in odayaasha dhaqanku ay aada ugu maran yihiin kabinetka oo madaxweyneyaasha soo xulayaan oo la odhanayo garaansa marba qof inta gacanta la qabta loo geynaya madaxweynaha ama madaxweyne kasoo jooga marka halka meelahaas aynu baahan in maaragtay meesha laga saaro systemkaasi oo condition adag lagu xulo la yidhahdo ninka odayga wasaaradda wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yahay kaar buu leeyahay mushaar buu ka qaataa marka shaqada wasaaraddu u igmatay ee ah qaaraanada iyo baahaha iyo baahooyinka iyo maxaa la yidhahdaa amniga la xidhiidha inuu odagu arrimahaasi ku ekaado oo uu ka baxo maxaa la yidhahdaa arrimaha siyaasiga marka taasaynu u baahanahay in la xoojiyo oo dowladnimada iyo madaxweyne hadda jooga iyo xisbiyada hadda joogana arrintaasi ay dib nagu celiya inay kula xisaabtan ahayd oo aynu meesha kaga saarno absolutelyna hadda waynu haysanaa fursada in meesha kaga saarno arrinta labaad waxa weeyaane iyaduna muhiimka ah dadku u baahan in ay fahmaan waxa weeyaan nimanka xisaabta hadda joogta waxaad moodaa inay waxyaabaha musuqa iyo xoogaa qabyaaladda hadda aan sheegaya beyskeedii ayuu naga maqan yahay waxaasi dawa iska jirayaanoo wax mar qura la suulin kara maaha laakiin wax kaloo muhiima loonsanoo dad aan dowladnimada ama fahamkooda liito ama aan maaragtay first priority aanay u ahayn jiritaanka soomaalinimadu ayaad moodaa inay xagga sare noo soo mareen ama xisaabta ahaato ama kuwa xukuumadda ku jira ahaato ama kuwa baarlamaaniga hadda aynu soo dooranay ahaato marka in dadka principally wacyigooda kor loo qaado qof kasta cidii wacyigelin gaarsiinaya la gaarsiiyo oo markaasi qofkii qarannimadiisu xoogaa yara laliganayso hormaari kale uu meesha uga baxo maaragtay aan maaragtay meesha aanu soo geli kara marka principalka guud uun dadku inay muhiimadda saaraan baaniga hadda ila tahay haddii principalka guud la saxo waxyaabaha kale dawaynu iska daalaa dhacanaa oo iska saxna waxaan ku soo gabagabeynayaa orta hadalladeed ee cunfiga leh ee dadkeena ka dhex dhaca inta badan in lagu soo celiyo kor loo qaado waxba ma tarayso laakiin anigu waa la qabaa sida ismaaciil uu yidhi baan kale u fahamsanahay cabdiraxmaan waa laga yaabaa inuu isagu si kale u fahamsan yahay laakiin hadalka ninka madax dhaqameedka ahi kasoo yeedhay sida ismaaciil uu yidhi baan anigu fahamsanahay hadalka kelmadda siduu yidhina waxay ahayd haddaan reference kareeyo habar jeclo hadday joogto jannadayna geyn lahayd laakiin hadda waxaa jooga ehelnaar baa jooga marka ehelnaar baa jooga de cidmu magacaabin laakiin beelihii waaweynaa raashaq saxaaq ee subeer awal iyo garxajis iyo habar jeclo
in ayu u kala jeeday baaniga ina muqata mar walba oo beesha isuu ka soo jeedina arabka kuma dhufan beeshan kale ee marka meesha la joogana wuxuu isagu hadalku u dhacayaa inuu in madaxtooyada ciidda markaas maamulaysa uu jeedo marka aanu kale waxaanu fahamsanahay inuu u jeeday reerka ee marka meesha joog marka ta sax iyo khald waxay ahayd baa waa hadalana waa mahsan saaxib ana waxa sameen inuu musabiix u jeeday in hor u jeedo ma taa waa qofii faankiis luuka duulanka marka waa ka baxay waxa sanad islaam hay adiyad baa mahsan tahay ahmed waa mashquul baan u maleeynaa ahmed uu maqlisa hadda ahmed usmaan ahmed aan niyowin ana waxan qabaa waan meeshan waxa ku dheeraado marbada ma ku celiye waxa waa la fadhiyay ahmed dadii mala xogay isku yimaaday way wuxuu jiraa door jeer ma wiyaanay bigu isoo saddex oo garan way raba shaqo laga yaaba eeg niyowin waxa ugu muhiimsan in la qabto waxa weeyaan inaynu qaabka fikirka u bedelno wala bedeli kara hadda marsada qof baa lahaa hadal maanta dhan baa liiseen maanta dhan in la hadlay dadku u baahan yihiin oo waliba meelo la isku geeyo oo waxa saxda loo sheego oo waxa dadku waxa wax u sheegay raadinayaan imka deynagu space baby iska fadhina laakiin saxda waxa weeye in dadku hadlaan oo dadka waxa saxda loo sheego oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo kadib way qaadanayaan marka dambe runtii waana waxa weeyaan wax la soo tajriba lagu ogyahay bini'aadamku inay hadalka maqlaan iska daaka xaq ah iyo runta ah ka beenta xaqaadii lagu celceliyo muxuu ahaayeen in badan bay ayuu maskaxdooda gelaya marka dadku waxay u baahan yihiin meelo waaweyn oo dadka la isugu keenay inay u baahan tahay oo dadka lala hadlo beri dhexdaas waxaa jiri jiray barnaamijkii la hadal dadkaaga iyo su-aalaha lagu weydiin jiray waxa xusuustaa maxamed warshada hore ahayd oo qof siyaasi la keenay su-aalaha la weydiinayay dadka inta sidaa la isugu keeno in waxaan dad aqoon u leh oon iyagu xukun raadinay dadka ay la hadlaan oo dadka la jiheeyo boqolkiiba 20 kamida dadka haddii messageka saxdaa loo dhiyo mujtamac uu hagaagaya waayo iyaka inta kala gaarsiinaya dadka boqolkiiba 20 kamida dadka reer Soomaaliya haddii fariin saxa ay sidaan oo ku saabsan dowladnimada iyo nidaamkay tahay inay u shaqeyso iyaka gaarsiinaya gurigooda markay joogaan hooyadooda iyo walaalahoodii kuwaas isaga fahamsiin kara qofkaasi kadib waxay ka dhigatay bulshada in waxa way fahmaysaa marka halgana uu ku soco asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan idin salaamayaa farfaraan ka yar maqnaado aqool yar oo kan ku yar mashquulsanaa horta anigu waxay ila tahay sidaan marka horena ka dhawaajiyey war ilaa aynu siyaasigeena la xisaabtano nima iyo waxba inuu hagaagi maaya war ninka aynu doonano kursiga inanu saaro ilaa shacabku la xisaabtamo oo yidhaahdo waxaad noo qabanaysa noo sheeg ilaa aynu markaa kursiga fadhiya la xisaabtano isla xisaabtan yimaado isla xisaabtanka dadku waxay u yaqaanaan in dowladda lala xisaabtamo oo dad kale la xisaabtamaan oo mucaaradku la xisaabtamo oo waxaas ma ah dowladdu shacab baa keenay kursiga shacabku waa inay la xisaabtamaan wain aqoonyahanku sidaad imankaba ka dhawaajinayseen ma horena waan ka hadlay runtii dadka aqoonyahankahay waa in dad cilmiyeedyo waxa la yidhahdo eeg oo u fiirsa imanka waddankeena waxa la yidhahdo yacni doodo kama socdaan dood cilmiyeed ma arkaysid meel lagu qabanayo laakiin waxaad arkaysaa xaflad nin lagu soo dhaweynayo oo hudheel intaasoo boqol oo qof isugu imanayso oo nin hadda xisbi kale ka yimi orgu aan aaminsanahay inuu fashil yahay isaga laftigiisu ayaa xaflad loo qabanayaaoo intaasoo lacagaba ku baxaysa dadna hebel oo hebel xisbi hebel kasoo degan rogtay baa maanta halkan marti noogu ahba lagu oranayaaoo hebel xisbi hebel kusoo biira insteer in la xeelo dood cilmiyeed ka turjumaysa waxa aynu inagu doonayn oo ah mudane madaxweyne dowladdu maxay noo qabata waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa dowladdu maxay qabata mudane guddoomiye waxaa tahay guddoomiye hebel waxaad xisbiga hebel baad u tartamaysaa waxaad doonaysaa inaad kursiga ku fadhiisato maxaad noo qabanaysaa waxaad naga iibinaysaa waa maxay maxaanu kugu doorana bal noo sheeg waxaanu kugu doorano taasi ma jirto laakiin waxa jirta runtii oo aynu aragnaa oo aynu ognahay maalin kasta dhigahayna ka badatay siyaasad bilaajaha ahoo aynu ninka aynu dooranayno ku dooranayno hab qabiil waa bilaajahan anigu waxaan aaminsanahay inay bilaajaha tahay taasina aanay ka turjumaynin aragtida dhabta ah ee shacabka reer Soomaaliya aanayna ka turjumaynin dimuqraadiyadda inagu aynu gaadhnay ee siyaasadda ku dhisan quriisu biibka kursiga madaxweynaha ee aan ka turjumaynin siyaasadda ama dimuqraadiyadda aynu hore uga marnay ee ah cod iyo qof markaa waxaynu u baahannahay
way aniga ila tahay marka ra'yigeega soo ururiyo inaynu helo shacabkeenu inay aan iska luminin fursadaha ay haystaan ee xaq u leeyihiin. Maanta haddii Cabdiraxmaan Cirro la dooranayo, waa mudan yahay, waa musharax, waa muwaadin reer Soomaaliland, xisbi buu u tartamayaa shacabku inay yidhaahdaan maxaad noo qabanaysaa reer wadaniyo, gudoomiyaha wadaniyo maxaad noo qabanaysaa. Faysal Cali Waraabe waa muwaadin reer Soomaaliland, waa gudoomiye xisbi qaran, adaa tartamaya maxaad noo qabanaysaa. Kulmiye madaxweyne Muuse Diix Cabdi kursiga adaa hadda ku fadhiya, maxaa hore noogu qabatay, maxaad hadda noo qabanaysaa? Inaynu la xisaabtano ili shacab inuu nahay innaga codbay ilinimo kale codbay inaga doonaya. Shacabka Soomaaliland baanay codka ka doonayaan inaynu nidhaahno waxaad noo qabanaysa noo sheeg. Laakiin haddii aynaan taas samaynin oo shacabkeenu taas samaynin, aniga waxay ila tahay in lagooyo iska tahay. Ee aynu un dee hebel weynu kursiga ku fadhiista oo keliya oo aan xigmad badan ka dambaynin ay arrintu saa noqoto. Taas haddii ay tahayna horumar gaari mayno. Horumarka waxaynu ku gaaraynaa inaynu siyaasigeena la xisaabtano soo fadhiisino. Horumar waxaynu ku gaarinaa inaynu wixii khaldamay saxno. Horumar waxaynu ku gaarinaa inaynu kuwii aynu soo tijaabinay ku nidhahno maya. Wixaynu kaa doonaynay waa noo qabatay, waar isagaanu dooranayna oo anagu wixii aanu doonaynay horu noogu qabto, imakana mar labaad baanu tijaabinayna. Waa sax, maay maay adarwaad ma jirto. War waxaanu kaa doonaynay ee aanu rabnay ee shacabku doonayay ee dhallinyaradu doonaysay waayeelku doonayay baahiyagii aasaasiga kaamaan helin oo kuma rabno waji cusub baanu doonayna. Waa sax inaad tiraho xaqbad leh. Marka aad tirahdo kan aan tijaabino, laakiin kan aad tijaabinayso waa inaad isagana ili cod buu kaa doonayaadoo adiga la'aanta kursiga kuma fadhiisanaye, waa inaad tirahda maxaad noo qabanaysa. Waa inay door arrinkaasi timaada. Waa inuu nimankan kuraasida isku haystay inagii ina dhagabarjeeyeen maskaxda inaga cunay waa inaynu la xisaabtana. Haddaynan la xisaabtamin ee dad lagu dul soconayo unbaynu maalin bannin dee ku maaragtay gacanta ka marsanayo oo dee uu dhacayo ila waa tuugu walayna dhacaya dee codkeeniba la dhacaya maskaxdeeniba dee lagu ciyaaro. Haddaa dee aanad la xisaabtamin oran hal garow dee cod baan kaa doonaya oo adiga aanu koran soceliga dooni maysid, haa maxaad iga iibinaysaa dee? ila codkaygu wuxuu ku xidhan yahay iib, waa inaan wax kaa dhaafsada. Bal soo yaro ururi aynu xogeeya axmed yaro dhegeysano bal wuxuu nagu kordhinaya. Marka walaal waxaan ku soo ururinayaa war aynu iska hubino shacabka Soomaaliland haddaynu nahay cidda aynu codka siinano. Haddaynan la xisaabtamaynin war waa lagooya aynu iska hubino haddii kale codkeennaan haysan lahay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Xogeeya axmed hadda may maqashaa uu kaa yara dhacdhacayaan u malaynaya qadkaaga? Haa, waan inshaalla hada waan dhigayaa maqashaa. dib ma lahayn had iyo jeer markaas soo gashan su'aalun baa laydinku booday intaana su'aal ba ku weydiin maxaad nagu korin leedahay wadana dhageysanaysaan malaynaya xogaa wallaahi ma laba qof aan dhageysto ma yara kala duwan oon inanka u dambeeyay muxuu dhageystay weyrax inankii ka horreeyeyna xogaa baan ka dhageystay hadalkiisa inkastoon ka yara kacay oon howl yar lahaa horta waxaa muhiima badda inaad isu timaadaano bulshada inta meel isugu timaado ay ka doodo waxyaabaha socda ee dalka ka socda taasaa aada u muhiima inta badanna weliba waxaaba jecelnahay inaanu dhageysano aragtida dadka ee kala duwan spesiyada waxaanu soo galaa inta badan dad aqoonyahan ahoo weliba qurbajoog dhalinyaro qurbajoogu badan baa soo gasha marka afkaarta iyo arahaha laisweydaarsanaya muhiima dhegeysigoodu runtii dee waxaa laga hadlayaa waa siyaasadda Soomaaliland oo de waqti doorashay imika dhinaceedii u kacday runtiina dee awoodda bulshada leh sidaynu ognahay iyagaa keenaya cidda ay doonayaan bulshaduna waxay doonaysaa waynu garanaynaayo waxweyaan waa horumar iyo dee nolol bay doonayaan doorashooyinkuna muhiimadda ay leeyihiin ee isbedelada iyo ay waxa soo imanaya wax weeyaan in bulshadu ay hesho mar walba fursad ee ka duwantii hore. Runtii markaa dadka in lala xisaabtamo waa muhiim, ku jooga iyo ku soo socdaba inay bulshadu fagaarayaal furan kula xisaabtamaano ka joogayna wixii uu u qabtay la way ogyihiine inay weydiiyaan iyo wixii qabsoomi waayey ee ugu jiray qorshihii hore inay kula xisaabtamaan oo ay si toosa weydiiyaan. Aad bay xaq u leeyihiin qolooyinka kale dee mucaaradka ah ee markaa iyaguna dee kursiga u tartamayana inay qorshahooda iyo maaragtay wixii ay tarayaan inay weydiiyaan xaq bay ugu leeyihiin. Runtiina iyaga dee hadii uu go'aansanaya cidda ay u codaynayaan madaxweynenimo ay ku soo saarayaan xisbiga iyo shaqsigaba waana fursadda mar walba ay muhiim tahay in laga fiirsado marka ay gaadho waqtigeeda.
bulshada ay ka fiirsato duruufaha ay nimadii hore sheegayna waa wax jira duruufaha maaragtayeen dadku qabaailka iyo interestka qabaailka iyo qabyaalada iyo waxaas waa wax iska jira oo Soomaaliland la isaga warami maayo arrimahaasina waxyaabaha sababaya ragii hore ayaa sheegay oo nidaamkan ee qabaailku waa dhaqan soo jireen oo muddo dheer soo jiray inay bulshadu sidan u noolaato ee qaab deegaameedka ay u nooshahay iyo qaab nololeedka ay u nooshahay bay inuu qabaail yahayna waa wax jira hase ahaatee dadku bulsho kastaaba qaab bulsho ay u nooshahay iyo qaab dowladeed ay u dhaqanta labadaba way leedahay marka in la iswaafajiyo dadne qabiilku wax jira oo deegaanka abuuray oo umada ah oo maaragtay wax laga boodi karo maaha hase ahaatee nidaamka dowladda iyo nidaamka qabaailka labadaba waa in la iswaafajiyaa haday tahay wax wadaaga resourceka dowladnimo sida loo wadaagayo in power sharingka resourceka kale maartay natural resourceska kale wadanka ka jira sida loo wadaagayo waxay u baahan tahay si dhab ah looga badheero cadaalad loo eego runtii laga warwareego maaha oo iyadoo cadaalad darro lagu wada la yiraahdo qaranka sidana iyo qaranka caynkana waa in si dhab ah loo eega dadkani waa dad bulshadani waa bulsho wada nool wax wada dhisatay duruufo badani ku gadaamay yihiin waa in laga dhabeeya in ay sida ay u nooshahay waxna loo hagaajiyo hab nololeedkeedana maaragtay loo ilaaliyo waxyaaba ay ku wanaagsan tahay Soomaaliland qaab qabaileedkeedu wax weeyaan nabadgelyada qaybo badan oo kamida qaabka loo nool yahayba ya sabab u ah haday yihiin maaragtay cuqaasha salaadiinta iyo nidaamka structureka ay u dhisan yihiin nabadgelyada qaybu ka yahay oo de wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu waxay la shaqeeyaan qaab qabaailka marka imika waxa jira sida deere inaan hore mar hore ka dhawaajiyay wax jira niba salaadiin oo siyaasadii aad ugu dhaxmilmay ee ma qurux badna runtii oo in iyagu si ay u noqdaan reference haddii siyaasiyiintu isqabtaan meeshii loo noqonayay ay u noqdaan in iyagu dib u fariistaan anuu arrinka waa soo jeedinay waana jecelahay ee salaadiinta iyo nimankaasi inay dib u fariistaan oo siyaasadda aanay xisbiyada ku dhaxmilmin oo aanay xisbiyada la kala safanin laakiin ay reerahoodii iyo nidaamkooda dib ugu fariistaan sababtoo ah haddii ay siyaasiyiintu isqabtaan ama de la ismari waayo sida khilaafaadku markay yimaadaan oo kale ay u soo farageliyaan oo de loogu kalsoonaan karo imika marka de la dhisay dowladnimada waxa dhisay madax dhaqameedka iyo guurti iyo odayaal iyo dadkaas aan dhisay oo maaragtay la dhisay siyaasiyiintii nidaamkan waxay ahayd marka inaanay ka xarinay inay daba fadhiyaan oo marka soo khilaaf iyo nidaam yimaado ay xalliyaan marka inay la xagga hore soo maraan oo iyagu ololeeyaan oo iyagu isu jawaabaan oo isdhaleeceeyaan xumaan mooyaane wanaag ma keenayso nidaamka dowladnimana wuxuu ahaa inuu dib u fariisiyo oo yidhaahdo ninka suldaanka iyo ninka caaqilkii ha ku eegaadaane arrimaha reerahooda iyo halkaa lataana waa arrin ka soo horjeeda doorashadan kulli culays badan baa iska jira oo laba doorasho aan hore loo arag oo maaragtay aan hore aynaan wada qaban aynaan isku qaban matalan ururayo iyo madaxtooyo marka maadaama ay culayska leedahay in nabadgelyada aad looga shaqeeyo dad bulshada awareness-ka la siiyo in doorashadu marka ugu horeysa nabadgelyo ku dhaxdo oo deegaamada ay ka qabsoomayso oo dhan qaab nabadgelyo loo wacyigeliyo xisbiyadu way isdhaleeceeyaan oo waa wax iska dhaxa laakiin dhaleeceyntoodaasi inaanay noqonin mid wax yeelaysa bulshada iyo maaragtay wada noolaanshaha ummadda ee ay noqoto dhaleeceyn ama maaragtay isturida ku saabsan xilkiibaad kasoo bixi weyday iyo xilkiibaad kasoo bixi weyday ku saabsan weyna ku koobnaato in la doodsiiyo oo xisbiyadu isugu yimaadaan meel bulshaduna qayb ka tahay oo bal hadda qolo waliba wixii ay haysana ay soo bandhigayso qolada kale wixii ay ku duraysana ay soo bandhigto waa iyaduna waa lagama maarmaan in bulshada aada loola hadlo fagaarayaasha lagala hadlo nidaamkan ololahan maaragtay ay qariban suuqyada iyo nidaamada qaribka badan ku keenaya dhibta badanna in doorkanba laga duwo way inay fiicnaatahay oo bulshada midiyaha iyo fagaarayaal gaara iyo meelo inta badan lagala hadlo la koobo waayo inaad aragtay in kale mooyaane dhibaatooyin badan baa ka dhaca marka kambeynada maaragtay dee suuqyada iyo dhulkii ummadu ku shaqaysanaysa iyo halkay ku cibaa meel walba lala maro taana in wax laga bedelo doorkana doorba door ka dambaysa aynu xadaarad ku darno iyaduna waa way fiican tahay waxyaabaha
maaragtay kulli xisbi waliba soo bandhigi doona barnaamij iyo wixii uu hayo iyo wixii maaragtay recordisa uu soo bandhigi doona barnaamij siyaasadeed oo ay keen doonaan sidaan aan ugu waqaanay anagana dawaba naga diyaar boo barnaamijku waa iska diyaar aan wax kasto kale oo de maartina la weydiinayo bulshadu ay maaragtay tabaysana waliba de waxa muhiimadu ay tahay ragga sharaxan madaxweynayaasha u sharaxan iyo ragga ururada hoggaaminaya ayay bulshadu u baahan tahay si toos ah ula hadlaysa ama ay u tabaysa maanta waxaan arkayay qolada kulmiyaan arkayay oo shiray oo hadlay madaxweynaha hadlayay shirkoodii fulintaan arkayay oo yeeshay waxay ku tusaysaa inay diyaar u yihiin doorashada markii hore maartay wareeg badan soo gashay inay maanta diyaar u yihiin bay cadeynaysaa marka doorashadii imika wadadeedii baa si toosa loogu dhacay walowaan kampaynadii waxaa weli la gaarin hase ahaatee arrintaasi waxay hoos u dhigtay waxyaabo badan oo bulshadu warwar badan ay bulshadu qabtay oo maaragtay muranadii hore soo dhacay iyo khilaafaadkaas bay hoos u dhigtay dadku in la tartamo way jecel yihiin haddii la tartamana dee waa la kala guuleysanayaa la wada guuleysan maayo cidun baa laga guuleysanayaa ninka soo laga guuleystaana wuu ku qanaxayaa oo taa ee horena waa loo soo maray iminkana waa rajaynayaa marka anigu waxaan leeyahay uun dadka aqoon-yahanka bulshada hala hadlaan sida wax u dooranayaana weliba waa in si toosa ay farta ugu fiiqaan iyo maaragtay waxyaabaha ay ku salaynayaan waayo bulshadeennu dad badan waxa ku jira aan wacyi gashanay oo aan doorashadu muhiimadda ay leedahay ku baraarugsanayn laakiin waa inaynu ku baraarujinaa dadkeenna inay doorashadu saameyn ku leedahay nolosha qoyska nolosha qofka nolosha maaragtay bulshada nolosha reerka iyo nolosha guud ahaan qaranka inay saameyn ku leedahay aad baan ku salaamayaa cabdiraxmaan iyo axmed waxoogay aad iyo aad ba umahadsantay waxaan jeclaan lahaa inkastoo raayigaaga aad ku dartay laba saddex su-aalad haddaan ku weydiiyo degd oo fudud ama waqti badan aan qaadanayn sidaad u aragtaa waa caadi weyona waad mahadsantay okay ta koowaad waxaa tahay xoghayaha isgaarsiinta iyo teknolojiyada ee soomaalila ee xisbiga wadani taasoo macnaheedu yahay shadow ministerka hadhow toole isgaarsiinta iyo teknolojiga la xidhiidhana noqonaysa haddaad guuleysataan marka koowaad isgaarsiinta iyo teknolojiyada ma wax adigu aad jeceshu adiga qalbigaaga ku jira oo adigu khibradaad u leedahay oo adiga kugu weyn baa mise xisbigunbaa ku magacaabay su-aashu ma intaas taasba su-aasha koobaad taa weyaan horta marka xoghayaha la magacaabayo inta badan waxa loo eegaa waxyaabaha uu aqoonta u leeyahay way ku jirtaa laakiin maaha waxa uu isagu jecel yahay wuxuu isagu jecel yahay looma magacaabo laakiin CV-giisa iyo aqoontiisa waa lagu saleeyaa computerka ama computer science IT-ga waxa la yidhaahdo iyo electronicska waan waxay ka mid yihiin waxyaabahan bartay weliba macalina aan ka ahaay oon dhigi jiray ma dooran anigu meesha lay dhiibayo xisbigunbaa laakiin ii dooray laakiin waa waxaan aqoon u leeyahay oo dee aan aaminsanahay in teknolojiyada iyo isgaarsiinta iyo boosta haddii dee aan janis lay siiyo inaan wax ka qaban karo waxaan aaminsanahay fikir ahaan marka haddiiba hadda janis aad heshadood noqotid wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiga iyo boosta boosta mabalihiin boosta magu daramalamaahe saddexda waxee ugu horeeya ee adigu aad u aragtid in wax laga qabto isgaarsiinta somaliland prioritygaaga maxaa ah kow labo saddex saasoo kale horta sida ka warhayso isgaarsiintu kuma jirto dee gacanta dowladda waxay ku jirtaa gacan kambaniyo madax bannaan sidaa awgeed shuruucda iyo siyaasadaha iyo nidaamka ay ku shaqaynayso ayay inta badan dowladdu dejisaa laakiin dee waxaa gacanta ku haya kambaniyo madax bannaan ba isgaarsiinta dalka markaad eegto isgaarsiinta telefoonada iyo internetka ba gacanta ku haya marka umana malaynaya inay suurtagal noqonayso waqtiyadan dhow oo dhan in ay ama siyaasadaasi inay u diyaarsan tahay xisbiga iyo dowladda midna in lagala wareego oo maaratay laga dhigo public taasi inaanay macquul ahayn baan filayaa laakiin waxa weeyaan haddaan kala qaado horta isgaarsiinta markaad eegto dalka kambaniyada gacanta ku haya adeeg ahaan way ku filan yihiin bulshada oo adeega isgaarsiinta waa mid ku filan qiimo ahaanna waa mid macquul oo jaban oo ay waad ogtahay oo dee waxba hargeysa iyo maaratay magaalooyinka kale oo dhan iyo tuulooyinka inta badan ee ka fareejku natway ka fareej systemku uu ku filan yahay marka